الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، يقول الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ولا ليال ساد جمعين هربا السودة جيستين ان خطبت دي هران كسو قادني وحين صاح رئيسي بشي رمضان اي بركي سنيد شهر رمضان ايا ان صاح رئيسي وعلى الرجين يا ان شاء الله تعالى إن جمعان جمعيه سام صبت ذا إن غطى رمضان. إلهي سبحانه وتعالى وحن كبر يا إنا مركوره. إلهي سبحانه وتعالى إن بشر رمضان يا بركاي ساند مانتين. إلهي سبحانه وتعالى وإن جارسيو. إلهي وحن كبر يا إنا إن إلهي سبحانه وتعالى بشر رمضان أو إن جارسيو. أمني هي إيمان هي إسلام نمو هي عافمات. إلهي سبحانه وتعالى إن جارسيو. إلهي وحن كبر يا إنا إلهي إنه نكرسيه بشر رمضان صوم كذا يينن كفى إذا سنو ذكي ونناكسنا يا صالحين تها بشر رمضان يا بركيسن قيمة وين بيوقف فرضي هذه يا آد بيوقف والولي جرين. إلهي سبحانه وتعالى بريده ذو وحي بلاد من جرت إلهي بري يعني اللي حبلاد بنتين قارين بشر رمضان يا بركيسن سيد أولي معلبن الفضل وحي كانوا يدعون الله ستة أشهر أن يبلغهم رمضان ثم يدعونه ستة أشهر أن يتقبل منهم لح بلاد كهر باي بريادة بلابي چرين بودي داد كيوانو ناك سنة صالحين تاها وحي كدو عي سنة يان إلهي بشر رمضان إنو قارسيو وعافمات إلهي سبحانه وتعالى وكو قارسيو وكرسيو باي إلهي ويدي سنة يان لح بلاد مركاي كاردو مركاي رمضان بحضان لح ده بلاد كدن بايا وحي إلهي ويدي سنة يان إلهي نو كاقبل سبحانه وتعالى وهي أقبلتان كإلهي بالي عمل كنا هدون أن نكون عمل شروط دي لقو أقبلها يي وطا إلهي أقبل ما يا سبحانه وتعالى وحي آذي آذي قولوا لسنين وآي كبق ين عمل كوذين لقو سوع ليه إلهي حلي إنما يتقبل الله من المتقين عمل كنا وحا لقو أقبلها إنه يا عمل صالحة عمل صالحة وإنه يهي عملكو وهن عملكو عمل صالحة نقونا يا مرك عملكو أوافق سيئة شرعية إلهي سبحانه وتعالى دين تيسا أوافق سيئة سنة النبي صلى الله عليه وسلم وافق سيه إلهي درتين اللي ولجيده وانا النبي عليه الصلاة والسلام مركو صون ككاد لا يأويري من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه قفك بشر رمضان صوم إساقه الرميسا بشر رمضان واجب نمدي ذا إساقه الرميسا إلهي سبحانه وتعالى إنه كو أدون صدي إلهي حلي فمن شهد منكم شهرا فليصمه قفك بشر رمضان صوغاره وأن عذر دار لهين لو عذر دار يا شرع عذر داري هسه وما برب الله سبحانه وتعالى فمن شهد منكم الشهر فليصم مرك النبي يقول من صام رمضان إيمانا استقوا الرميسا بشا واجب لمديدة ركنين اي تاي واجبه صارا هدي او كتغن لو عقاب ايو اسلام مرك انا الهي درتي وصومي واحتسابا الهي اجر كغير راذيني عد كلام مقع يما موسك غير راذيني مقع راذيني dad kaanan lahayn dadka uun dhinac u raac laakiin ilaahay baa abaal kaga raba ilaahay baa abaal kaga doonaya amalku marka uu hadaba noqdo amal sharciga waafaqsan oo sunnadii nabiga waafaqsan isla markaana ilaahay dartii loola jeedo ayuu amalku noqonaya amal saaliha amalka saalixi waa kaas weeye kaas baana ilaahay aqbala marka qofku ma garan karo amalkiisii in shuruudii loo baahnaa aw bujistay aw buuxiyay iyo in kale saa darteed qofka muslimka والول كيسة وحا كاميدا عمل كما لغا أقبالي مساء لغا ما أقبالين وارنا دي آدو آدك عمل كسمين تيسو وي فضود دهي عمل إناد سميسو إناد سونتو إناد سلادو إناد سكبحيسو إناد خير شيكتو عمل كإناد سميسا وي فضود دهي لكن أقبالي تانك وحسالا ماها ووح إلهي كحران أدوك موغيد وإنو مركا أد إلهي بريد إلهي عمل كنينو كا أقبالو وعدوك تين مركا أن سلادة كبحنو إن سلادة فرل كأقود إنو وحصلنا صدح جارنا ترى استغفر الله استغفر الله استغفر الله إله ويد مداف صلاة بعد كبحضي إله بادر تاجنيد سجود يا ركوع يا قرآن أخذه يا تصبيح يا دعو آيات كجرتي
صلاه باد قشي هذانا مركات كبحدا ما حد ولاد استغفر الله اله ويد من داف ما حد ولاد هاي ما حد اله ويد من داف ولاد هاي waxa lagu baraya inaanad marnaba isku qaadanin in amalkaaga meel mar uu yahay inaanad marnaba isku qaadanin waxa lagu tusaya hadaan cibaado ka baxdo inaad cibaado kale wareegto waxa lagu baraya oo lagu rabaynaya amalka aad gudatay inaanad ogeyn in laga aqbalayo in kale waxa suurtagal ah inaad shuruudii salaadu ay lahayd in badan oo kamid aad ka tagtay waxa suurtagal ah inaad naqsi waxyaabo naqsi salaada ku keenaya inaad la timid ilaahow wixii gafa ee gabood fal ah ee salaada dhexdeeda iga dhacay ee adigu rabbi aad og tahay ilaahow iga dhaaf baad leedahay ilaahow iga dhaaf ilaahow aadan damidhaaf ku weydiisaad leedahay astaghfirullah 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 baad leedahay intaanad adkaar kale iyo wax kaleba bilaabin baad sidaa leedahay walaalayaal dadkii oo wanaagsanaa markaa rabadaantu marka ay baxday ilaahay bay bari jireen lixda bilood ee ku xigta ilaahay inuu ka aqbalo camalkii bisha rabadaan ay qabteen waayo bisha rabadaan waxa weeyaan qiimaha ay ku fadhiday garanayaan qiimaha ay leedahay maalmaha bisha rabadaan barakadooda iyo habeenada bisha rabadaan ilaahay subxaanahu wa tacaala barakada uu geliyey iyo cumriga qofka sidaa u kabayaan buu iyay og yihiin ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu habeenadan bisha rabadaan uu ku daray habeen laylatul qadriya laylatul qadri oo kun bilood ka khayr badan soo maa siddeetan sano wax ka badan dhowr iyo siddeetan sano saddex iyo siddeetan sano iyo ziyaado buu habeenkaa keliya u dhigmaa maxaad malaynaysaa qofka laga aqbalay habeenkaa baryadiisii iyo cibaadadiisii laga aqbalay ee habeenkaas helay maxaad malaynaysaan walaalayaal bisha ramadaan ee barakaysan sideen ku soo dhowaynaynaa waa marti martidan marka ay noo soo socota qaabkeen ku soo dhowaynaynaa qofka kariimka ee deeqsigiihi hadday marti ay soo dul degto waxa weeyaan uu loogayaa oo gogol fiican buu u dhigayaa oo uu soo dhowaynayaa oo uu sheekaynayaa oo uu marxabaysiinayaa si ay wanaag iyo khayr ay ugala tagaan bishan rabadaan ee barakaysan maxaan ku soo dhowaynaynaa maxay nooga badan tahay bishan rabadaan ee barakaysan walaalayaal waa marka koowaade waa inaan bisha rabadaan ku soo dhowayna farxad iyo rayrayn iyo damaashaad waa inaan ku soo dhowayna bisha rabadaan ee barakaysan bikulli farxin wa suruur waa inaan ku soo dhowayno ilaahay baana subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu wax lagu farxo oo lagu reeyo oo loo damaashaado waxa ugu qiimo badan ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo deeqdiisa iyo naxariistiisa inaan ku farxno ilaahay nicamkaa inoogu nicmeeyey oo islaamnimada iyo diintu ay uga horeyso oo bisha rabadaan ee barakaysan ay ka mid tahay waayo ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha inagu fadilay ee ilaahay na siiyey bay ka mid tahay qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu saa darteed nabigeennu calayhi salaatu wasalaam bisha rabadaan ee barakaysan uu ku bishaarayn jiray saxaabada ridwaanullaahi calayhim buu ugu taaniyadayn jiray uu ugu bishaaraynayey wuxuu odhan jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam laqad jaa'akum shahru ramadaan shahrun mubaarak waxayna soo hadheeyey ama waxay noo yimid bishii rabadaan bay noo timid shahrun mubaarak waa bil barakaysan buu nabigu odhan jiray sala allahu calayhi wasalam bishani waa bil barakaysan kataba allahu calaykum siyaama ilaahay wuxuu nigu waajibiyey bishan inaad soontaan buu ilaahay nigu waajibiyey tuftaxu fiihi abwaabu ljinaan wa tuqlaqu fiihi abwaabu ljaxiim albaabada jannadana waa la ballaqaa bisha rabadaan waa la ballaqaa albaabada naartana waa la xidhaa buu nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam maxaad u malaynaysaan bishaas bil albaabadii jannada la ballaqayo oo la leeyahay yaa baaqiya alkhayri aqbil war qofkii khayr doonayow qofkii janno rabow qofkii ilaahay raalli inuu ka noqdo doonayow kaalay la leeyahy oo khayrka ka qayb gal albaabadii naartana waa la xidhayaa shayaadiintiina waa la xidhayaa waa la xidhxidhayaa shayaadiinta madaxdoodii iyo kuwii khatarta ahaa ee dadka luminaya halaynayayna waa la xidhxidhayaa siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu ku caddeeyey marka waa inaan ku soo dhowayno farxad waa inaan bisha rabadaan ku soo dhowayno farxad waa inaan ku soo dhowayno dadyowga qaarkood markay bisha rabadaan ay soo food saarto ayaa waxaad moodaysaa inay cidhiiri galayaan oo ay xasuusanayaan cuntadii ay cunayeen ilaan dad cunidunu nool baa jire dad waxuun inay cunaan oo ay waxuun haaligaan oo caloosha inay buuxiyaan unu nool calool unu nool baa jira oo waxuun cunaya ilaahay subxaanahu wa tacaala gaaladu ku tilmaamay yaakuluuna kamaa taakulu lancaam wannaaru mathwan lahum
كواسي ومن درجان أو وحوي ده إيمانك يا قناعة وكمغن ضد يو قاركود مركا انتو ضعف الإيمان كدعي بواح يرانا ينبش رمضان بين الصلاة على شيء وعلى جاي باين مركا مقاحيها إيو عنتظا إيو مالها أي رادان ورا نكسر فرق بسنو سدى ونك يرد العشرون من شعبان ولد فواصل شرب الليل كبالنهار ولا تشرب بأقداح صغار فإن الوقت ضاق على صغار مد نوع كوا كم إذا يا وحيدي وبش رمضان بين صاقة بشيء مر هذا بش شعبان بلا بتنتجان أو شعبان لا بقى يتضنون هران كل رمضان بين هيساء هبان يا مالي وحونا العنو فواصل شرب الليل كبالنهار هبان يا مالي وحونا العبا وحونا العنو وقت جيون نجويري هاي أنك فرق بصنو سد أسماء سكودر داران ضدك عن الضون النول oo bisha Ramadaan ciriiriga iyo culayska ay ku tahay waa way waan bishan ku soo dhaweyna farxad iyo ray rayn waan ku soo dhaweyno arinta labaad ay tahay inaan ku soo dhaweyno waxa weeye bisha Ramadaan ay barakeysan aan salaamato sadr inay dadku iscaafiyaan salaamato sadr wal aafina aan nas wallahu yuhibbul muhsinin ina dadka iska caafiso laab waasi'a oo balaaran oo nadeefa waan bisha Ramadaan ku qaabisho لكن هذه حقدي هي حسد هي على الحمى هي النعيب هذا قلبي جاك كب وحده بشر رمضان ما حد كدافي سلامة الصدر ولا ليال ووحي أبها كان إن تكون نولاته نول الونكسن هذا دون يسوي نول الدجن وبجادي له أو حاصلا أو رين رين له أو فرحت له إن تكون نولاته ده كيس كافي لكن هذا أو الحمى يكب جرتو أو على الحمى يكب جرتو يعني اللي بتكب جرتا الله صعب وهذا عذاب انتهى قبل الآخرة آخر وكور بعد الدون كان كو عذاب أنت هذا أنا يس عذابي هذا سكو عذابي هذا سكو عذابي يس سلامة صدري ووحي أبا قيمها بدن سادرت يد نبي قال عليه الصلاة والسلام وحن نبي قول صلى الله عليه وسلم يطلع الله إلى جميع خلقه ليلة النصف من شعبان إلهي الدوم هذه صد على هذا شعبان مركا الشنية طبعا تعبان كشنية طبعا بو إلهي الدوم هذه صد على هذا إلهي وحور دافا فيغفر لجميع خلقه خلقه سوء دم بلا إسكعفية إلا أيانا لو دم دافين قف مشرقة أو قالة أو إلهي عبادة سيعدك للو ذا جيي إيو قف أورحو مقبة أو قف كلا أورك حمانو بها يمويان لابد أن بونا إلهي دم دافين مشرك إيو مشاهد قف على وشا حمانكو هيا أو قف كلا أورك حمانو بها أو على الحمى كجرتو أما حقد أما حسد أو كجرو كان لو مدام دافو قالنا لو مدام دافو لكن انت كلام مسلمين تا الهي وعافينا يا سبحانه وتعالى الهي وعافينا يا وبشي رمضان يا بركاي سنيد بشي كور ريسي وي وتمهيد وهردع وعيلاليو وسو دوين بشي رمضان يا بركاي سنيد دا سو دوين سادرتيد نبي انه عليه الصلاه والسلام بشن شعبان صوم كو بدين جري بل او كغا صوم بدنا نبي صلى الله عليه وسلم شعبان مجرين مركا لغا ريبا بشي رمضان يا بركاي سن marka laga reebo bisha Ramadaan bisha ugu soonka badnaa nabiga sallallahu alayhi wasallam waxa ahayd shacbaan bay ahayd arintaas kaleen ku soo dhaweeyayna bisha Ramadaan ee barakeysan ee saddexaad waxa weeyii inaan u diyaar galowno bisha Ramadaan waa shahru sadaqa shahru sadaqa weey in wax la baxo oo Ilaahay arti wax la baxo oo dadka tabaaleysan la taakuleeyo oo masaakiinta wax la taro oo kuwa afuran kuwa soomaan la afuriyo qof waxa haysto musaafir ajira oo aanan heli karin imika waxa ku afuro oo baahan yahay marka oo baahan yahay meel wax ka soo ibsaday imika ma hayo waa musaafir waa marka loo baahan yahay marka in dadka wax loo qabto la soo dhaweeyo rasuulku sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri man fatara saiman aw jahasa gaziyan falahu mithlu ajri qofka afuriya qof soomaan qofka afuriya ama qof dagaal galayo ilaahay dartii u dagaalamaya jihaadkii saxda ahaa qof dagaalamaya li ilaahay kalimatillah kalmadda ilaahay inay kor noqoto darteed u diriraya oo jihaadkii sharciiga ahaa ee saxda ahaa ku diriraya qofka diyaariya oo qababaliya oo diyaar gareeya nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri labadaba waxay leeyihiin falahu mithlu ajri qofkaasi ajirka uu helay mid la mid u leey marka qof sooman afuriso ajirki aw soonka keelayay mid la eg baadna leedahay mid la eg ayaad leedahay ilaahay subxaanahu wa ta'aala adiyadiisa iyo naxariistiisu aad iyo aad bay u ballaarantahay arintaasi waa arin aad iyo aad muhiim u ah waxaad moodaa
إن كستو بريان دم بعد مودة صدت كونه صابرنا يان لكن وعد مودة قف كون كليجي كليجي أفر يربو صاق هذانا يا مركز بو مال تيرا أيو إسكو باجيا تير بو إسكو باجيا سي سكوندين عايا دين عانا دين مرك قار كود وحلا جيا باينو قاير صاق تاو قا أبا إسكو ير قريو أيا إسكو صور تجلا إسكوندين عايا لا أيا جايا وحي رحمسي أو عنا سقر صانا عندنا أركينين نوعنا معك وانا أحسن هذا أنت مساجك ولا فرع سافرك إسكو ولا كين صدان والله إسكو كينه ومسكين كي صاق له وكقيب قاله وكي مسافر كي أو يمادو وكي أنا وحيسن أو محوها شون أي إسقنا وفرع إسقنا فك قيب قالي وارن أدي هذا وانا أحسن وي وارن هذا الصوب وي وأدي هذا وانا أحسن إن إفطار صائم وارن أدي هذا وانا أحسن مساجد كون كسمينا أنت دور سنة ولا كسمية وعلينا على كسو قيب قال إن شاء الله تعالى هدانا الإيمان إن كسو قيب قال أو حكوا صاد درسوا مساجد كوا الله أفرى وضد كمساكين تا يكون أن موها أن أفركي أن هالي كرين إن يضد كربحة مساجد كان يسكس فريان ويسكس اعتكافان وحافظ بعين تجين أيكوا أفرى أرنتها سوى أرنا هذه هذا ونكسوي أن أرنت أفراد وحوي وين ندي أرجلونا بشر رمضان إن كفاية سنو بشر رمضان بركة سن ما المهد ويكوبيهن هذا النذد ويترسيهن وصدن وصدن ما المض يصدن هبن أما وسجال يلا بتن ما المض يسجال كذي وحويان سجال يلا بتن كذي هبن وي ومدى هذه هذا كابن ويبلتها ويدمتها قرشها كوي يلا محو يا بشر رمضان بركة سن ما ضد يرسته هذا سيدي بادوه فايدي سنة شاد بشار بادانة براكي سنة ساسعوتا جدول كي قرشاها الدجيستي محوي هاي مسابي لوي بلنجر تووي وي بلطايا وي دماتا مساسبا داد يوغا قير كودو حلقا يابا إنا سي أستي سنة يان أما سي علامات سنة يان قريقا يكم رقامي دونان وار قريقي هبل بانفري سن دونان ربادانت وي نو قريقي هبل قريقي هبل إنو سي حارة مقسين كي مرقان كي إيا جاد كي إيا كتركوتانتي إيا شاك iy hanti iyo namimnimadi iyo waxyaabaha kale ee qabyaalada iyo qoronkiiba meel loo sii diyaarsanaya bisha rabadan ee barakeysan qofkaasi waa qof mahruuma weey macna kalima kuwaasi waa kuwa khayrka ka hoogay waa kuwa nabiga ilaahay sallallahu alayhi wasallam man hurima khayraha faqad hurim qofka bisha rabadan khayrkeeda laga hoojiyo waa qof hoogay bu nabiga uu sallallahu alayhi wasallam kuwaasi waa kuwa hoogay weey way khasaareen macna kalima dalika wal khusranul mubin khasaaro waa kaas weey نن كبش رمضان أن كيف كرين قرآن كي آخر لها إيوه صلاة دي أو تكن لها يمسد كوك تكن لها إيه جمع عصيد وق قيب قال لها إيه صدقة ولا بيح لها إيه صوم كي أو صوم يعني كيف كرين يعني كيف كرا يا مجلس جو فريسن دونه إيه قات كي شاف شاها عدة كهنا إسا كيف كرا يا كوا سوا كوا هو جي وي وكوا إس خساري إيه كوا ضبنا دمشق إيه كوس عيار يان سيد يار سنة habeen ka odan waxay ku soo jeedayaan dubnad bay ku iyo turub bay ku soo jeedayaan qaar koodna marqaan bay ku soo jeedayaan ya jaad wa ku nabi gulaya sallallahu alayhi wasallam yani ruba qaimin badana abu rimid qaima mid taagan laysa hadhu min qiyamihi illa sahar soo jeed ka soo jeeday waxa uu ka dheefayaana ay tahay uun qaraar iyo hurdalaan uun ay tahay dheef kala oo kale yaaba yaraatay ina jirin wa bisha ramadaan ay barakeysan laba baba way soo galayaan ki soo jeeday habeenka oo macsiya ku soo jeeday muxuu ku soo jeeday macsiya ku soo jeeday ma cibaado ku soo jeeday ki soo jeedo cibaado cibaadeysanay laakiin alla darteen aanu jeedin hal lagu arki laha ama hal lagu maqlo labadaba ilaahay agtiisa qiimo kuma leh ilaahay agtiisa labadaba qiimo kuma leh midna macsiya ku soo jeeday midna riya iyo istusiya hal lagu sheegsheego iyo hal lagu arki iyo hal lagu maqlo ayuu ku soo jeeday labadaba ilaahay subxaana wa taala amal kooda إن إلهي سبحانه وتعالى أكتي سقي وكملها مركا محل الله بهاية إن أنبشا رمضان بركي سن ما المهيدنا صون كان كو عمرنا هبا إن ندهدنا أن كو عمرنا إلهي دا عديس صلاة تكرنا تراويح تهجد قراءة القرآن دعو الله بري وين لو عمر بشا رمضان بركي سن بشا رمضان بركي سن وفرصة فرصة ندهدين إن أدقاري دونتو iyayna dhameysan doonto iyayna sanadka sanadkiisa gaari doontaan aad warka qabin way imisa ina la tukanayay awe dadke ina la tukanayay bishan shacbaan imisa jamacena kamid ayaa tagtay oo bisha rabadaan ana gaarin oo kal hore ina la soomanaa masaajidda ina la joogay halkay mareen dadkaas halkay mareen
ciiday ka hooseeyaan camalkoodiina u go'ay. Haddii fursadda adigu weli aad haysato, sawin laga faa'iidaysta maaha. Waxaan ku soo dhawaynaynaa bisha barakaysan oo ka mid a waxyaabaan ku soo dhawaynayno qiraa'atu lqur'aani alkariim. Waa shahru lqur'aan, shahru lqur'aan. ilaahay subxaanah wa tacaala bisha ramadaan ee barakaysan buu qur'aanka soo dejiyey. Waa shahru lqur'aan. nabigu sala allahu calayhi wasalam bisha ramadaan ee barakaysan qur'aanka akhrintiisa uu labanlaabi jiray waayo malaku jibriil macalinkiisii baa u iman jiray. kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam siduu cabdillahi ibni cabaas leeyahy ajwada bilkhayri min arriixi lmursala. nabigu sala allahu calayhi wasalam khayrka wuxuu kaga orod badnaa khayr oo dhanba min arriixi lmursala dabaysha khayr oo dhan nabigu sala allahu calayhi wasalam uu orod badnaa. fala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam buu leeyahy cabdillahi ibni cabaas marka bisha ramadaan ee barakaysan ay soo gasho qur'aankuu daraasayn jiray. qur'aanka ayuu daraasayn jiray oo malaku jibriil calayhi salaam baa qur'aanka la daraasayn jiray. qur'aankay wada subcin jireen waa macalinkiisii calayhi salaam. waa shahru lqur'aan weeye. waxaa loo baahan yahay qur'aanka inaan la noolaano bisha ramadaan ee barakaysan, maaha akhrin keliya, inaan qur'aankii la noolaano, waayo waa risaalo, waa dhambaal xagga ilaahay ka yimid oo ilaahay basharka u soo diray. allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha mathaaniya taqshacirru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah ilaa dikri illah. allahu nazala axsana alxadiid axsana alxadiid. war la dhegaysto iyo dhambaal la akhristo waa kii ugu qiimo badnaa. waa kalaamullaahi caza wajal. aduu kula hadlaya qur'aanku sooma, waxbuu ku amraya oo waxbuu kaa reebaya. waxaa la rabaa qur'aanka xalaashiisa inaan xalaashanno oo xaaraantiisa aan xaraansanno oo axkaamtiisa aan qaadanno oo akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka iyo qiyamka qur'aanka oo soo bandhigaya inaan ku dhaqanno oon manhaj iyo dastoor ka dhiganno. waa inaan qur'aankii la noolaano bisha ramadaan ee barakaysan. waa shahru lqur'aan, shahru lqur'aan alkariim wey, shahru lqur'aan. haddaan bisha ramadaan qur'aanka la noolaan wayno bishaan la noolaanayna. waxaan ku soo dhawaynaynaa bisha ramadaan ee barakaysan oo mudan in lagu soo dhaweeyo qofku inuu afkiisa iyo addinkiisa ilaashado, afkiisa iyo addinkiisaba qofku inuu ilaaliyo. maxaad ka ilaalinaysaa? waxaad ka ilaalinaysaa macsiyada, waxaad ka ilaalini laqwiga, waxaad ka ilaalini xanta, waxaad ka ilaalini namiimnimada, waxaad ka ilaalin cayda, waxaad ka ilaalin aflagaadada iyo xumo oo dhan ayaad afkaaga ka ilaalin. nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi man lam yadic qawla zuuri walcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca dacaamahu wa sharaabah. wuxuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam qofka aanan ka tegin man lam yadic qawla zuur, qowlka beenta iyo ku dhaqanka uu ku dhaqmayo ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkiisa, haraadkiisa, gaajadiisa ilaahay uma baahna subxaanahu wa tacaala. waxaa la rabaa soonku inuu macno yeesho oo dhadhan yeesho. soonku waa inuu macno leeyahay. macnihiisuna waa maxay? qofku ma aha inuu cuntada ka soomo keliya, ee waa inuu indhaha ka soomo oo dhegta ka soomo oo qalbiga ka soomo oo ilaahay subxaanahu wa tacaala u afxidho. waxaad ka afxidhanaysaa cunto keliya ma aha, haddii afkaagii furan yahay ood cayatamayso oo dadka dacaadaynayso oo dadka caayayso ood aflagaadaynayso oo dadka hamanayso. waa taa uu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam man lam yadic qawla zuuri walcamala bihi, qowlka beenta, isku dirka, diradiraalaha, namiimnimada, afxumada oo dhan weeye. falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca dacaamahu wa sharaabah. ilaahay uma baahno qofku inuu wuxuu cabayay iyo wuxuu cunayo qofku iska daayo, waayo waxaa la rabay inaad wax faa'iidaysataan la rabay bisha ramadaan ee barakaysan. walaalayaal, bisha ramadaan ee barakaysan waa inaan ku soo dhawayno bitawba. ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu toobad keenno, ilaahay aanu soo noqonno subxaanahu wa tacaala, tawba aan ilaahay u toobad keenno. ilaahay baa ina amraaya. ilaahay wuxuu leeyahay watuubuu ila allaahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. waxaa lala hadlayaa dadkii muminiintii, dadkii ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhira rumeeyey ayaa la leeyahay toobad keena. ma aha in gaalo lala hadlayo, ma aha in xataa kuwii cusaadii si gaara loola hadlayo la leeyahay ayuha alcusaa, kuwii ilaahay caasiyow. watuubuu ila allaahi jamiican jamiican ayuha almu'minuun, kuwa muminiin mu'miniintiibu ilaahay u dhawaaqayaa. ilaahay wuxuu leeyahay soo noqda oo toobad keena, gef baa niga dhacaya oo gabootfal baad samaynaysaane isoo noqda buu rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. lacallakum tuflixuun, markaabaad liibaanaysaan. liibaanta iyo guusha adduunye iyo aakhiro waxaa la helayaa bacda tawba, marka ilaahay loo toobad keena subxaanahu wa tacaala. akhiiran waxaan ku soo dhawaynaynaa bisha ramadaan ee barakaysan adducaa.
baryo ilaahay subxaanahu wa ta'aala aan barino hadii aan ku soo dhaweynayna bisha rabadaan intaan gaarinba duco oo aan leenahay ilaahow na gaarsii bisha rabadaan marka ay noo bilaatana acmaasha la qabanayaa ugu qiimaha badan baryada ka mid a ilaahay in la baryo subxaanahu wa ta'aala ilaahay inaad barido ood ilaahay gacmaha u taagto aman yujiibu lmudara idaa dacaah marka ay qofka dhibaata ku habsato marka ay dhibi hesho marka adduunku ku cidhiidhiyamo ayaa dhibta ka qaadaya ilaahay keena dhibta ka qaadaya fafiruu ila allah waa inaad ilaahay u boqoto dhib kastoo ku haysata iyo welwel kastoo ku haya iyo wax kastoo dareemayso bisha rabadaan ee barakaysan waa meeshii waqtigii munaasabka ahaa eed ilaahay baryaysay eed ilaahay subxaanahu wa tacaala isku dhuldhigaysay eed ilaahay u yadaadumaysay yadaadum ilaahay aad u yadaadumaysay ilaahayna subxaanahu wa tacaala baryadaada kuga wajin maayo ilaahay wuxuu leeyahay udcuunii astajib lakum barya waa niga ajiibiy وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون إلهي الشروط ضابو كحري إلهي اللي أجيبه وإلهي اللي هو قانسمه إلهي سبحانه وتعالى الله رمايه إلهي بريادة مركز آداب تادي أخلاقيات كادي أي دقن كادي لاتي ماده إلهي سبحانه وتعالى كل جاد عابده يسو إلهي بريادة ضابوك أقبليه nabigeennu sala allahu calayh wasalam wuxuu inooga waramay ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa wadoonkiisu markaa uu toobad keena ugu farxo wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam yidhi lallahu ashaddu faraxan bitawbati cabdihi xiina yatuubu ilayh min axadikum wuxuu nabigu leeyahay sala allahu calayh wasalam ilaahay uu kaga farax badan yahay sida addoonkiisa ugu farxo markuu toobad keeno way ka daran tahay sida uu midkiin ugu farxo isagoo safara oo dhul bahgooye ah maraya oon biyo iyo baad lahayn dhul bahgooye ah oo biyo iyo baadan lahayn oo dad iyo duunya ayna joogin oo cid ah u ciirsada iyo cid ah u dhawaaqa ayna jirin isagoo maraya oo hashiisii wata ama muurkiisii ama gaadiidkiisii hashiisii ama awrkiisii wata oo awrkaana ah u saaran yahay baadkiisii iyo biyihiisiiba ay u saaran yihiin oo kadibna dushiisa intuu yani ku xiray waxoogaa geed iska hoos jiibsaday oo soo baraarugay awrkii biyaha iyo baadkuba ay u saarnaayeen oo aanan agtiisii joogin waa cidlo weeyi oo xaggan u cararay oo dhinacan kale u cararay oo dhinacan u booday oo quustay oo kolka isku qoondeeyey inuu dhimanayo kadibna isyidhi halkan iskaga dhimo oo meel iska jiibsaday isagoo kalkaa uun ku dhima leh kadibna madaxa koru soo qaaday isagoo awrkiisii oo biyihii iyo baadkiiba wada uu dul joogo indhaha kala qaaday oo farxad darteed yidhi allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk farxad darteed ilaahu addoonkaygii baa tahay aniguna rabbigaagii baan ahay yidhi farxad darteed siduu kaasi ugu farxo neefka ama gaadiidka biyihiisii iyo baadkiisiiba ay u saarnaayeen u ka quustay isagoo dhimasho isku tiriyey siduu ugu farxo si ka badan iyuu ilaahay ugu farxaa addoonkiisu marka uu toobad keeno yidha yaa rabbi ilaah waan dembaabay waan ku caasiyey waan gabood falay adun baa dembiga dhaafa ilaah i dhaaf allahuma inii dalamtu nafsii dulman kahiiran walaa yakfiru dunuuba ila anta faqfir lii maqfirata min cindik warxamnii innaka anta alkafuur raxiim markuu addoonku sidaa idhaahdo ilaahay waxa uu kaga farax badan yahay ma jiro ibnu qayim raxiimahu llahu tacaala ayaa qiso ka warrama wuxuu yidhi nin saalixa oo wanaagsan waa qiso xadiidkan macnihiisa u dhow nin saalixa oo wanaagsan ayaa wuxuu arkay buu ihi albaab ballaqan kadibna albaabkii waxaa ka soo booday ilmo yar baa ka soo booday ilmaha yar waxaa daba ordaysay hooyadii markuu ilmo yaraa soo baxay ka soo daba baxday ayay aqalkii gashay kadibna albaabkii bay xidhatay ilmihii yaraa markuu waxoogaa albaabkii sa uga dhaqaaqay ayuu istaagay ilmihii yaraa baa fikiray markaas buu wuxuu yihi halkee tegaysaa ma hooyadaa wax ku dhamaa jira maya ma guriga hooyadaa gurin ahayn baa tegi kartaa may ilmihii yaraa uu soo noqday kadibna gurigii buu albaabkiisii yimid catabadii guriga ayuu barkaday halkiibuu iska seexday
hooyadii way furtay mar dambe albaabkii baaroornimadii ba furtay waxa aragtay ilmihi yara oo atabadii ku gamay oo atabada guriga barkado albaabkii ku tirsan ayay ku soo baxday si aanan la qiyaasi karaynin ayay u faraxday hooyadii kadibna way ku dul dhacday ilmihi yara ilmihi yara bay ku dul dhacday iyada oo yeesa markaas baa waxay tiri hooyo macidan aniga ahayn bay ku soo dhaweynaysa oo ma guri aniga gurigeyga ahayn baad haysataa hooyo calaay macsiyada ama khilaafkaadi khilaafaysi ayuuna igu kallifin waxaanan qaadi karaynin waxaanan qaadi karayn inuuna igu xambaarin bay tiri hooyo way soo dhaweysay markaa ilmihi yara ولله المثل الاعلى اله سبحانه وتعالى مثالك سرى اسغا اسكله اله بني ادمك هي مخلوق له ما مثله قفكم مركا اله سبحانه وتعالى او يدادمه او الباب كاله هي غراعه او ضعفي سي تاقدرديس او قرته يا دونمديس او اله او توبت كينو اله سبحانه وتعالى توبته وكاقبليا اله وكا اجيبيا اله سبحانه وتعالى وكاقبليا وان كسو اوررينيا ان كسو غبغبينيا إلهي سبحانه وتعالى وحن كبر ينا بشر رمضان بركيسا إلهي سبحانه وتعالى إنه ينجرسيه يا ربي إلهي وحن ويديسنا سبحانه وتعالى يا أحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد نسأل الله جل وعلا أن يبلغنا رمضان اللهم بلغنا رمضان اللهم بلغنا رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام اللهم هله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم أذل الشرك والمشركين أعداءك وأعداء الدين اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة.